Horta marka hore subscribe leh. War heede meeshan kala garan maayo de ila xagga waqooyi baan ka imaan ugu hawd baan doonayay kibigaygu markuu waqooyi iyo galbeed kala garan maayo war tolonyo maxaa sameeyay Allah war halkaasay xoola ka muuqdaan ka yiri adiga la jooga aan weydiiyo oo aan idhaahaa adeero hawd xagu ahaa wariyaha inaan ka yarow asalaamu calaykum adeero wa calaykum asalaam ay war khayr wallahi alxamdulillah maxaafada meelahan yaalaa tiin adeero haadeer halkaasaan walaal halkaasaan degan adeero ha halkan yaree dhow baan degan oo deegaanka meeshaan adeero waxaan ku weydiiyey hawd adeedara ii tilmaan halkaa iyo hawd baan ku socday adeero qoyi baan ka yimiyo xidharkan dee aan midba la kala garanayn baan waxba ku kala garan waayo hawd adeera ii tilmaan hawd baan ku socday adeer hawd waa halkaa wey adeer halkaa wey haa halkaas adeer soo maaha halkaas soo maaha yaa haa sax tin waa adeer hawd oo meel maaba doonaysay adeer hawd waa halkaas day la hawd waa halkaas oo laakiin halka doonaysa adeer miyad garanayn adigu adeer anigu hawd baan doonayaa hawd ma magacyo kala leedahay miyana hawduna adeer ahayn haadeero ay way kala leedahay magacyo meel aan magac lahayn ma jirto oo halka waxa la yidhaa xirbahal baa la yidhaa yaa xirbahala oo halkaa iga horeysana hadaa magaceed waayey adeer halkaa ka horeysana waxa la yidhaa arjoog baa la yidhaa adeer arjoog baa la yidhaa jooga oo maar baa jooga meesha haa wuu joogaayo muujidee waa ku buuxaa ha hadduu doon oo halka kale hadaa iga sii horeysa halkaa ka sii horeysana hadaa magaceed halka kale ka sii horeysana waxa la yidhaahaa masley baa la yidhaah warkaalay oo halka kale ka sii horeysana hadaa magaceed halka kale ka sii horeysana waxa la yidhaahaa waraabeley baa la yidhaah waraabeley halka kale haddaa ku sii xigtana hadaa magaceed muxuu leeyahay qofku maxa halka kale ku sii xigtana waxa la yidhaah shabeella la yidhaah shabeelle maad arkiina nin weyn ahay aan ahay maad arkiin anaa bahalaba ku koweyni adeer waa ku arkaaye maxaad ka wadaa dee waxay aabaha weynaantii waxaad ka sheekeynaysaa waxay anigaad ku leedahay shabeelle iyo libaaxle iyo masasle iyo wax noocaas waxaasa ka baqdaa baa lagu guuri adeer anigu adeer waxaa kama baqdee casimaha ilaybanle waxaad ugu aad aniga ugu cabsiinaysa sheeg adeer haddee ismelihii ha baqdee waxbaan ku tilmaamaya adeer aniga adaa si kale hadal kuugu dhacay waxaan ku yidhi anigaad leedahay halkana libaax leeyahay halkanaanu shabeelle bal taanu sidanaada reeg aad leedahay libaax iyo shabeel baad ka baqanaysa taasoo maad arag way boodaa kowdhi libaaxanaad sheegaysaba saasun baan u geliyaa unoo gebigiisa xagga kaluun baan uga saaraa marka saa aniga ii leedahay halkanaa libaax leeyahay halkanaa shabeelle maxaa adeer anugu kama baqda dee nin adag baanay anugu